qof kasta oo dunida ku nool waxa ugu qaalisan ee uu haysto marka laga yimaado caafimaadka waa xorriyadda. balse haddii uu qofku waayo xorriyadda oo xabsi la geliyo waa albaabka ugu horreeya ee halaagga adduunyada. haddaba halkee ayay ka timid in qof la xidho oo la sameeyo xabsiyo lagu cadaabo dadka oo ay naxariistu ka fog tahay? ku soo dhowaada xubinteenna maanta. magacayguna waa Cali Ibraahim. xabsiyadu waa goobo ay sharciyeeyeen dowladuhu si loogu hayo muwaadiniinta galay faldambiyeedyada kala duwan, isla markaana loogu fuliyo xad ciqaabeedka ay soo xukuntay maxkamaddu. fikradda ah in la xidho qof oo la sameeyo xabsi waxay ka timiday Greegii hore. filosofarkii lagu magacaabi jiray Plato ayaa lahaa hindisaha in qof dembi galay laga qaado xorriyaadka aasaasiga ah. bilowgii xadaaradii Greega, qofka dembi gala waxa xukunkiisu ahaa in la dilo ama uu iska bixiyo lacag si uu isaga gudo ciqaabtii lagu xukumay. nidaamkaas waxay bulshadii Greega ku dhaqmaysay muddo 300 oo sano ah. kadib filosofarkii Plato ee reer Greeg ayaa keenay qorshe aad loola dhacay oo ahaa halka qofka lacagta iska bixin waaya la dili jiray in beddelkeeda la sameeyo xabsi lagu hayo maxbuuska inta uu dhammaysanayo xukunkiisa. xilliyadii ay soo bilaabatay xabsiyadu waxaa lagu qiyaasaa 640 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, balse markii dambe nidaamka xabsiyadu waxay u soo gudubtay boqortooyadii weynayd ee Roomaanka. marba marka ka dambaysa ayay dunida oo dhan ku sii faafaysay nidaamka xabsigu ilaa uu gaaray heer ay bulsho kasta ku dabaqdo xeerarkeeda oo ay u adeegsato dambiilayaasheeda. qarnigii 17aad waxaa dunida ku soo biiray nidaamka xabsi daa'inka, taas oo macnaheedu yahay qofka maxbuuska ahi inuusan lahayn wax rajo ah oo ku dhimanayo gudaha xabsiga. dalalkii ugu horreeyay ee ay arrintaasi ka hirgashay waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga. dunida oo dhan waxaa ka jira nidaam ay ka midaysan yihiin oo ah qaabka xabsiyada loo dhiso. xabsi kasta waa inuu yeesho gidaaro adag oo aan si sahlan looga baxsan karin, sidoo kale inuu yeesho goob juquraafi ahaan geeri go'an ah ama cidlo ah. sidoo kale waa laga maarmaan xabsigu inuu ka caaganaado naxariis iyo dabacsanaan. xabsigu waa inuu u qaybsanaadaa hoolal ama qolal waaweyn, taas oo loogu talagalay in lagu xareeyo tiro badan oo maxaabiisa. sidoo kale waxaa jira qolal aad u yaryar kuwaas oo loogu talagalay in lagu ciqaabo maxaabiista loo maaro waayo, kuwa dagaalama iyo kuwa la rabo inay u hoggaansamaan qawaaniinta xabsiga. xabsiyadu waxay ka siman yihiin mugdi, naxariis darro, marmarka qaar inaadan kala ogaan karin goor ay qorraxdu soo baxday iyo goor ay dhacday. sidoo kale xabsiyadu waxay saaxiib leeyihiin murugo iyo ciil aan dhammaad lahayn. marka aad tahay maxbuus ma helaysid xuquuqaadkii aasaasiga ahaa sida caafimaadka, waxbarasho iyo madadaalo. mana helaysid cunto nooca aad jeceshahay, waxaanad ku qasban tahay inaad cunto cuntada xabsiga oo laga yaabo inaysan dheeli tirnayn, adoo halis ugu jira inay ku haleelaan cudurrada ka dhasha nafaqa darradu. qof kasta oo la xidho ama qayb noloshiisa ka mida ku soo qaata xabsiga marna ma hilmaamo waayihiisii xabsiga. waxay noqotaa boog ama nabar ku yaala qalbigiisa oo aan marnaba bogsoon. taariikhda xabsiyadu waa mid la soo bilaabatay nidaamka dowladnimo ee casriga ah ama waxa loogu yeedho the rising of state. waa xaalad jiraysa ilaa dhammaadka dunida ama inta ay jirto maxkamadii, maxaa yeelay nidaamka garsoorka ayaa dhalay in la sameeyo xabsi ciqaabeed lagu ciqaabo dambiilayaasha galay dunuubta lagu soo oogay. haddaba 10 xabsi ee ugu cadaabta kulul dunida meelaha ay ku yaalaan waxaa ka mid ah Guantanamo Bay oo ku yaala dalka Cuba, Fucho Prison oo ku yaala dalka Japan, Arthur Jail oo ku yaala dalka India, Camp Delta oo ku yaala dalka Maraykanka, Alcatraz oo ku yaala isla dalka Maraykanka, Hell Prison oo ku yaala dalka UK, La Santa Prison oo ku yaala dalka Faransiiska, Chung Prison oo ku yaala dalka China. intaas ayaan ku hakinaynaa xubinteenii maanta. intaynu mar dambe kulmi doono daawadayaal, isma dhaafno.